wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yahuudda oo diyaarisay toban kun oo ciidan ah oo dhulka ku galaya magaalada kasa waxa ay yidhaahdeen waxaa soo socdo dagaal dheer oo khoto dheer oo lagu <laughs> baabi'i doono ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay khamiistii in ay bilaabayaan howlgal dhulka ahi ee marinka kasa halka ra-yisul wasaaraha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale ay filayaan dagaal adag oo dheer oo ay la galaan iska caabinta falastiiniinta afhayeenka ciidamada yahuudda ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda dalkaasi ku sheegay in toban kun oo askari ay si buuxdo ugu diyaar garoobeen inay bilaabaan gelitaanka dhulka magaalada kasa يهودا يا دمعسن قصة أو هدى أي بربوريان دت بدنا يكون حسوقين إن يتبون كل كجليان إسلام مركزنا أنت تي أي شعب كأي أي لايان لكن تاس الله سبحانه وتعالى حقي سكما أهانين افاينك كمل تريجا يا أنت سكدري إن عيد مدو أي حقيقيين حقت قصة أبسن لابد بقول يصدق إسرائيليين أه أو لجوحي القصة إيو إلا بقلقف أو إلا إمك أي لا يهين waxa uu intaasi ku daray in weli aysan jirin wax gargaar ahi oo soo galay magaalada qasa isla markaasina ay ciidamadu ku dhawaaqi doonaan in ay u oggolaan doonaan in ay galaan magaalada qasa marka hogaanka siyaasaddu uu u ogolaado in halkaasi gargaar la geeyo dhankiisa wasiirka difaaca yahuudda ayaa isaga oo la hadlayay askartiisa ku sugan xadka marinka kasa waxa uu yidhi waxa aad arkaysaan qasa hadda meel fog ayaad ka arkaysaan dhowaan waxa aad arki doontaan gudaha adinka oo u galaya waxaana lasoo saari doonaa mar dhow amarkaasi taas oo muujinaysa in yuhuudda saacadaha soo socdo ay dhulka ka weerarayso magaalada qasa wasiirka difaaca ayaa intaasi ku daray in dagaalka ka dhici doono dhulka uu noqon doono mid dheer oo aad u adag wax yar <muchair> kadib hadalka wasiirka difaaca ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa soo bandhigay muuqaal uu ka soo muuqday ciidamada ku sugan meel u dhow xaduudda wuxuuna u ballanqaaday guul aad u culus ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay mar uu shir jaraa'id la yeeshay ra-iisul wasaaraha ingiriiska sunaag in dagaalka gasa uu sii socon doono islamarkaasina uu doonayo inuu xamaas soo afjaro dhanka kale taliyaha guutada koonfureed ee ciidanka yuhuudda yoroon ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan dagaal ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay cadow adag isaga oo tix raacaya iska caabinta falistiiniinta taliyaha guutadani waxa uu intaasi ku daray in hadda wixii ka dambeeya loo wareejin doono dhulka cadowga inkasta oo ay xaaladdu adag tahay islamarkaasina ay ciidamadiisu guulaysan doonaan waa sida u hadalka u dhigaye warbaahinta yahuudda ayaa baahisay fiidnimadii arbacadii in ciidanka yahuudda ay isku diyaarinayaan in ay dhulka ku galaan magaalada qasa kadib markii madaxweynaha maraykanka uu arbacadii ka arba dhoofay magaalada caasimada u ah yahuudda markii uu soo dhammaaday booqashadii oo ku taageerayay yahuudda si ka duwan hadalka yahuudda iska caabinta falistiiniinta waxa ay xaqiijiyeen inay u diyaar garoobeen dagaal dheer oo adag islamarkaasina ay ciidanka qasa ka dhigi doonaan qhabuuro ay ku aasan yihiin ciidamada gumaysiga ee yahuudda inkasta oo aysan soo noqonaynin hadallo ku saabsan howlgalka dhulka ee ku soo wajahan haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in yahuudda ay ka labalabeynayso in ay gasho marinka kasa iyaga oo ka baqaya in ay dhibaato kala kulmaan jabkii ka soo gaaray markii ay iska caabinta falastiiniyiintu bilaabeen howlgalka daadadka al aksa ee toddobadii oktoobar si kastaba ha ahaatee wadnaha ayay farta ku hayaan laakiin waxaa bogaadinaya oo garabkooda taagan maraykanka iyo reer galbeedka oo idil ra-isul wasaaraha ingiriiska ayaa sidoo kale shalay halkaasi ku yidhi howlgalka gala afhhayeenka alkasam ayaa wacad ku maray haddii ay soo galaan boqolaal iyo boqolaal in halkaasi qabuurahooda uu noqon doono yahuuddana halkaasi lagu baabi'in doono fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaynaa afhayeenka guuddada alqasam waxaan u ballanqaadaynaa cadowga in lagula xisaabtami doono mid adag oo xanuun badan xasuuq ba-anna loo geysan doono afhayeenka xamaas oo soo hadlay isla markaasina wacad ku maray in israa'il ay ka aargudi doonaan xasuuqii ay isbitaalkaga geysteen guudada alqasam oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee xamaas ee ku sugan tulkaram ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanadooda ay dagaal gacanka hadal ahi la galeen ciidamada qabsaday xerada nuur shamis warbaahinta iyo booliiska israa'il ayaa ku warantay in toban kamid ahi xubnahooda ay ku dhaawacmeen mid kamid ahna ay xaaladooda aada u liidato kadib markii ay ku qaraxday walxaha qarxa waxa kale oo ay ciidanka israa'il shaaciyeen in toban kamid ahi ilaalada xuduudka ay ku dhaawacmeen iska hor imaad halkaasi ka dhacay kadib raadiyaha ciidanka yahuudda ayaa ku dhawaaqay dilka askari israail ahi oo ka tirsan qaybta mustarabiin intii uu socday iska hor imaadka ka dhacay xerada nuurshamis ee dulkaram wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa ku dhawaaqday geerida labiyo toban falastiiniin ahi oo ka dhashay duulaanka gardarada ah ee ciidamada israail ku qaadeen xerada nuur shamis ee dulkaram halkaas oo diyaarad aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen falastiiniinta xeradaasi kusugnaa halka askari israa'il ka tirsan qaybta mustarabiin lagu dilay qaar kalena halkaasi lagu dhaawacay dhaawacyo culus ayaa soo gaaray yahuudda wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay xerada tan iyo shalay ay gaartay labiyo toban qofood taas oo kor u qaadaysa tirada dhimashada ee daanta galbeed tan iyo toddobadii aktoobar goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada yahuudda ay gudaha u galeen xerada waxaana iska horimaad xooggan uu dhex maray dadkii halkaasi joogay iyo yuhuudda kuwaas uo adeegsaday cagaf weyn oo burbur u geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee xerada waxaana weli halkaasi ka socda howlgalka ciidamada yuhuudda raadiyaha ciidamada israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in diyaarad daroon ahi ay beegsatay dagaalyahano falastiiniin ah oo ku sugnaa xerada nuur shamis sida ay warka u dhigeen ciidamada gumaysiga israa'il ayaa xalay iyo barqanimadii shalay khamiis ah waxa ay xabsiga u taxaabeen in ka badan boqol iyo labaatan qof oo laga soo qabtay qaybo kamid ahi oo ka tirsan daanta galbeed taas oo tirada maxaabiista tan iyo markii uu dagaal ka bilowday ka dhigaysa ilaa toddoba boqol iyo konton maxaabiist ahi kooxda maxaabiista ee falistiiniinta ayaa sheegtay in maxaabiista ay u badan yihiin hogaamiyaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa xamaas maxaabiis kamid ahi ayaana lasii daayay waxaan ugu caansanaa nayeef rajob oo ka tirsanaa golaha sharcidejinta sheikh xasan yuusuf duqii hore ee albirih jamaal al, al taweel iyo rag kale ayaa aya ka tirsan dhinaca kale wargeyska caanka ee ka soo baxa maraykanka new york times ayaa yidhi maraykanka ayaa codsaday dhexdhexaadinta qatar kadib markii ay xaqiijiyeen in aysan suuragal ahayn badbaadinta militariga maxaabiista lagu haysto magaalada kasa new york times ayaa sheegtay in maraykanka uu qatar ka codsaday inay dhexdhexaadiyaan siideynta maxaabiista ee dhaqdhaqaaqa xamaas ee gasa ay ku haystaan kadib markii ay xaqiijiyeen in badbaadinta militarigu aysan suuragal ahayn isagoo xusay inay khatar weyn ku tahay nolosha ciidamadaasi iyo maxaabiista rayidka ahi haddii la isku dayo in xoog lagu soo daayo ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in ay dhulka kugali doonaan gasa islamarkaasina ay soo furan doonaan maxaabiista ay ciidamada xamaas ku hayaan magaalada kaza wargeeska waxauu intaasi ku daray in dalka qatar ay si deg deg ahi ugu lug yeelatay howlgalkii militari eay xamaas fuliyeen toddobadii oktoobar wada hadaladii lagu soo deyn lahaa iyadoo la eegayo dhexdhexaadin badan oo lagu guulaystay oo ay horey u samaysay dalkaasi qatar kuwaasoo ugu dambayntii lagu sii deeyey muwaadiniin reer galbeed ahi oo kala duwan wargeyska new york times waxa uu ka soo xigtay sargaal ka tirsan militariga israa'il in natiijada wada hadallada socda ay xamaas sii deyn karto konton maxbuus oo haysata laba dhalasho israa'il iyo reer galbeed ahi sarkaal hore oo maraykan ah iyo sarkaal sare oo reer galbeed ahi oo wax ka yaqaana wada hadallada ayaa sidoo kale sheegay inay jirto rajo ah in xamaas ay sii dayn doonto haweenka iyo carruurta mas-uulka reer galbeedka ahi ayaa ku macneeyey in xamaas ay ku xaqiijisay wada hadalka ay la gashay qatar inaysan soo saarin awaamiirta dagaalyahanadeeda ee ah inay xidhaan haweenka iyo caruurta dadka aan xiriirkala lehayn ay yihiin kuwa sameeyey dhanka kale afhayeenka militariga ee ciidamada isra-el ayaa sheegay in qoysaska laba boqol iyo saddex askari lagu wargeliyey in caruurtooda laga afduubay qasa abuu cubayda oo hafhayeenka guutada alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa sheegay isniintii lasoo dhaafay in maxaabiista ajaaniibka ahi lasii dayn doono marka ay xaaladu fasaxdo abucubayda ayaa intaasi ku daray in tirada maxaabiista israail ee ku jirta iska caabinta falistiiniyiintu ay yihiin inta udhexaysa laba boqol ilaa laba boqol io konton maxaabiist ahi halka guutooyinka alqasam ay haystaan ilaa laba boqol oo maxbuus inta soo hartayna loo qaybiyey qaybo kale oo wax iska caabin ahi dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka